xukuumadda Iiraan waxa ay sheegtay inay fariin gaashay dhanka Maraykanka maalinnimadii Jimcaha, taasoo la soo mariyey safaaradda Switzerland ee magaalada Tehran, ayna kaga dalbanayeen in aargurashada ay ka samayn doonaan dilkii Suleymaani ay ahaato mid munaasab ku ah oo u qalanta laakiin aan dhaafsiisnayn. Taliye ku-xigeenka bataliyanka Faylaqul Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Cali Qudwa ayaa waxa uu sheegay idaacadda Iiraan in fariintaasi ka soo gaadhay dhanka Maraykanka, isagoo intaa ku daray in aanay Washington xaq u lahayn inay wada hadal ka gasho waxa uu noqon doono falcelinta Iiraan iyo xadka uu gaadhsiisnaan doono. Waxaana ugu bishaareeyay Maraykanka inay fishaan aargudasho xanuun badan oo aan ku koobnaan doonin Iiraan oo keliya, ee ay jamhadda wax iska caabintu guud ahaan deegaanada ay ka howlgalaan ka fulin doonaan, sida uu jeneraalka reer Iiraan hadalkiisa u dhigay. Duqayntii diyaaradaha droont ee Maraykanku ay habeennimadii Jimcaha soo geliyey ka sameeyeen magaalada Baqdaad ayaa waxay keentay dhimashada jeneraal Qaasim Suleymaani oo ahaa taliyihii bataliyanka Faylaqul Qudus ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ah garabka ciidanka ka tirsan ee qaabilsan howlgallada dalka dibaddiisa, iyo ku-xigeenkii guddoomiyaha wakaaladda qaabilsan maleeshiyaadka shiicada Ciraaq Abu Mahdi Al-Muhandis, oo ay weheliyeen 4 sarkaal oo kale oo Iiraaniyana oo iyaguna la dhintay xilli ay ka soo baxayeen madaarka caalamiga ah ee magaalada Baqdaad oo uu si toosa uga soo degay jeneraal Qaasim. Dhankiisana wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Dariif waxa uu caddeeyey jiritaanka fariinta Maraykanka oo uu ku sifeeyey mid axmaqnimo ahayd oo jawaabtii ku habboonaydna laga celiyey. Safaaradda Switzerland ee magaalada Tehran ayaa tan iyo sannadkii 1980-kii waxa ay qaabilsanayd oo wakiil ka ahayd danaha Maraykanka ee gudaha Iiraan, iyadoo tan iyo xilligaana uu go'onaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Iiraan. Kadib xidhiidhkii aan kala go'a lahayn ee naga soo gaadhayda ahaa ee uu Mike Pompeo la sameynayo wadamada xidhiidhka la leh Iiraan sida Faransiiska, Ruushka, Shiinaha iyo weliba Ciraaq, oo uu kaga dalbanayo inay Iiraan xakameeyaan oo haddii ay joojin weydo ay ugu yaraan hoos u dhigto tallaabada aargudashada ah ee la filayo inay qaad, ayaa dhanka kale Mike Pompeo waxa uu qool geliyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo uga mahadnaqay doorka uu ku lahaa la dagaalanka bataliyanka Faylaqul Qudus ee uu taliyaha u ahaa Qaasim Suleymaani, iyo weliba sida uu Maxamed bin Salmaan u dareensan yahay khatarta bataliyankaasi iyo taageerada uu ka geysto ka hortagooda. Waana mahadnaqa aan xilligan oo kale ku habooneyn ee loo qaatay uun in Pompeo uu kashafay sir weyn oo ku saabsan kaalin ay Sacuudigu ku lahaayeen basaasidda Qaasim Suleymaani iyo la socod ay ku hayeen dhaqdhaqaaqiisa dilkiisa ka hor. Inkastoo jeneraalkaasi aanu markiisa horeba qaab qarsoodiya ku soconin xilligii la dilayey ee uu ka soo degay airport caalamiga oo ah ka Baqdaad, laakiin meelaha uu qaabka qarsoodiga ku joogi jiray inta badan ay ka mid yihiin Suuriya iyo Lubnaan oo kale. Mike Pompeo, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa mahadnaqiisa u mahadnaqay dhaxal sugaha Sacuudiga waxa lagu baahiyey bayaan rasmiya oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku, waana bayaanka loo haysto inuu ahaa rasaastii naxariista oo uu Pompeo ugu mahadnaqayay dhaxal sugaha si wax loo yeelo oo ay eedo u raacdo oo ay Iiraan u ogaato amaba u qaadato inay Sacuudigu ku lug lahaayeen dilkii muddada la qorsheynayay ee jeneraal Qaasim Suleymaani oo hore uga badbaaday 18 isku day oo lagu doonayay in lagu qaarashiyo, kuwaas oo ugu dambeeyay isku daygii lala beegsaday munaasabadii Xuseyniyad ee shiicada adduunku sanadkan isugu yimaadeen magaalooyinka Najaf iyo Karbala ee koonfurta dalka Ciraaq, iyadoo markii dhinacyadii daba socday jeneraal Suleymaani ay ka quusteen dilkiisa uu ugu dambeyntii Maraykanku ku dilay madaarka magaalada Baqdaad oo ah goob caalamiya oo dilalka laga fuliyaa ka mid noqonayaan argagixisinimada dowladaysan. Warbaahinta Sacuudiga ayaa ku sigatay inay beeniso hadalka Pompeo iyo bayaanka wasaaraddiisa ee ku aadan mahadnaqa dhaxal sugaha Sacuudiga iyo kaalinta uu Pompeo sheegay inuu ku leeyahay ka hortagga bataliyanka Faylaqul Quduska reer Iiraan. Waxaana warbaahinta boqortooyadaasi ku sheegtay xiriirka bin Salmaan iyo Pompeo mid lagaga wada hadlay uun isbedeladii ka soo kordhay Ciraaq iyo xiisadda halkaa ka taagan sidii loo dejin lahaa. Waana xilli ay jimcihii shalay boqortooyada Sacuudigu meel dhexdhexaad iska taagtay dilkii Qaasim Suleymaani oo ay ka mid noqotay dalalkii dalbaday in dhammaan dhinacyadu isxakameeyaan si looga hortago inuu gobolkaasi marxaladdii geenashaa la aaneed galo.